Metaverse. What is Metaverse? You know Metaverse? I'm Metaverse. Metaverse. Wa virtual reality world. Wa duni qiyali ah. Taban sida la filayo waqtiyada soo aadan. Waxa soo ifbixi doona mashruuca Metaverse. Oo ka dhigi doona dunida mid qiyaali ah. Dadka ay ku nool yihiin nolol qiyaali ah. Dad badan ay guryaha ka bixi waayeen oo shaqo tagi waayeen. Metaverse waa virtual reality, world. Waa dunir virtual oo qiyaali ah. Oo aan la arki karin laakiin si qiyaali imaginary u jirta. Waa duni wax walba leh, wax walba dunidan caadiga oo realka laga helayo Si camal ah, si loo helo. Tusaale, saaxiibka meel fog kaa jira oo kuu dhowayn ayaad jeclaysatay inaad la kulanto. Haddaba Metaverse markaad isticmaalaysid waxaa fududaanaysa saaxiibka inaad wada kulantaan, hal miis wada fariisataan, hal cabitaan wada cabtaan, hal cunno wada cuntaan, isagoo ku nool meesha uu joogo adigana aad ku nooshahay meesha aad joogto. Tusaale ahaan Muqdisho ayaad ku nooshahay, saaxiibkaana wuxuu ku nool yahay Mareykanka. Hal maqaayad ayaad ka cashaynaysaa. Metaverse. Run ahaantii waa mashruuc la yaab leh. Bal la daawo muuqaalka. Wax yar daawo. Imagine your best friend is at a concert somewhere across the world. What if Imagine your best friend is at a concert somewhere across the world. What if you could be there with her? You'll be able to work out in new worlds, even against an AI. Maybe play pickup with people on the other side of the world. The office without the commute. You would still have that sense of presence, shared physical space, there's chance interactions that make your day all accessible from anywhere. Now imagine that you have your perfect work setup and you can actually do more than you could in your regular work setup. And on top of all that, you can keep wearing your favorite sweatpants. Looking good. Let's get together real quick for a debrief. Ready to share what you've been working on, you can present it as if you're right there with the team. Saaxiibka ayaad la kulantay, dalxiis ayaad meel kale u aaday ku soo ciyaartay, qof waddan kale jooga ayaad la kulantay, haddaba nolosha Metaverse ka jirta waa mid sidaan oo kale ah. Qof walba ama wax walba waxaad u heli doontaa qaab virtual ah. Haddaba, maxaad is leedahay bini'aadamka way la kulmi doonaan haddii uu soo baxo Metaverse? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Hagaag. Marka,
waxaan soo gelinaa applicationka Facebook. Waxaan arnaa meeshaan u horreyd hoos inay ka muuqato Meta. Gudaha markaan soo gudubno, Metaverse shirkadda Facebook ayaa soo wada. Waxaana Facebook laga dhigi doonaa Metaverse, oo ah waxyaabihii hadda aan soo aragnay. Awoodna waxaad u yeelan doontaa inaad samayso waxyaabihii hadda aan soo arno idin. Haddaba waxaan ku siinayaa macluumaad dheeri ah oo aad ka dabageli karto ama warbixin dheeri aad ka heli karto Metaverse, aadna ka ogaan karto in shirkadda Facebook soo wado mashruuca Metaverse. Haddaba waxaan ku dhuftaa saddexda dhibcood ee applicationka Facebook: hoos aan aadin soo furo sitting, ee aan taga sitting, hoos aan u socdo, hoos aan u socdo, oo aan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay data policy. Waxaan ku dhufanaa inay ku qoran tahay data policy. Kadib waxa yar ayuu wareegayaa. Intaa markii ii soo baxdo waxaan ku dhufanayaa halkan waxa arkay inuu leeyahay: the Facebook company is no matter. We have updated our term of use, data policy and quick policy to reflect the new 9 of the January 4, 2022. Markaan ku dhufto learn more about Meta, learn more about Meta, markaan ku dhufto halkan waxa kaaga soo baxaya Metaverse. Waxay rada hoos socoto. First, waxaan arkaysaa fiyooshada aan ku tusaayo kuwa lamid ayaad arkaysaa oo ku saabsan Metaverse. Dhammaan waxaan ayaad daawo doontaa, halkan ayaadna ka raaci doontaa wax kasta oo warbixin ah Metaverse. Hagaag Metaverse adarabta, halkan ayaad xog badan ka helaysaa ikraadi Metaverse iyo warbixinaha dhammaantood. Halkan qaybtan hoosada soo aadana xog badan ayaa ku jirta, wax badanna waan ka soo samayn doonaa haddii ilaahay idmo. Hagaag daawaday, waxaan ku rajeynayaa khayr badan. Habeen wanaagsan.